kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay ku soo dhawaada wararka habeennimo ee jarnalka Doya Dheer Media waa habeennimo sabti ah taariikhduna waa 3/7/2022 qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid ah ciidamada Tigreega ee la baxay TDF ayaa waxay ku soo bandhigeen magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega kumanaan iyo kumanaan ka mid ah ciidamada military ee Ethiopia oo ay sheegeen in maxaabiis ahaan ay u qabteen xilliyadii dambe ee dagaalada xoogan ee ay socdeen iyada oo sidoo kalena ilaa iyo hadda ay dabaaldegyo ka socdaan meelo badan oo ka mid ah gobolkaasi Tigreega ciidamada Ethiopia qaybihii ugu dambeeyay inay ka soo baxayaan gobolkaasi Tigreega dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia ayaa laba war oo isburinaya ka soo saartay xaaladda gobolka Tigreega wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Ethiopia Demeke Mukanana ayaa ku sheegay sababta ciidamadoodu ay uga soo baxeen gobolka Tigreega wadahadal rasmi ah oo ay doonayaan in lala galo xoogaga Tigreega dhinaca kalena afhayeenka isla wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia Diana Mufti ayaa isagu sheegay sababta ciidamadoodu ay uga soo saareen gobolka Tigreega in ay haye dagaal dibadda kaga imanaya Ethiopia oo ay u diyaarinayaan ciidamadooda faafahin dheeraad ah ayaynu ku eegayna gabi ahaanba wararka ku saabsan gobolka Tigreega iyo madaxda Ethiopia ee ka hadashay dhinaca kale midowga Yurub ayaa waray soo saareen waxa ay ku sheegeen in wax badoojin oo dhabka ah dawladda Ethiopia aysan jirin hadii xabadoojin iyo wada hadal aad doonaysan dadka shacabka ama dadka ku nool gobolka Tigreega ma aydan ka jirteen korontada ayaa waxa yidhi madaxweyne ku xigeenka midowga Yurub oo war adag ka soo saaray xaaladda gobolkaasi Tigreega dhinaca kalena dawladda Mareykanka waxa ay shaacisay xuk ku saabsan in ciidamada Soomaaliya lagu tababaray dalka Eritrea ay gudaha u galeen gobolka Tigreega ee dagaalada xoogan ay ka soconayaan 8 bilood ee la soo dhaafay gudiga doorashooyinka Soomaaliya ee heer federaal oo iyaguna maanta doortay gudoomiye cusub iyo warar dheeraad oo ku saabsan qodobka ugu dambeeya warkeena haduu Alla idmo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor ayaa ku wajahan deegaanka Wisil oo dagaalo xoogan ilaa iyo hadda ay ka soconayaan kuwaasi oo u dhaxaya ciidamada military ee Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa Galmudug iyo ururka Al-Shabaab qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa aad ku maqli doontaan wararkeena habeennimo ee la socod wanaagsan aynu ku bilowno magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega waxaa maanta lagu soo bandhigay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah ciidamada military ee Ethiopia oo jabhada TPLF ama xoogaga Tigreega la baxay TDF ay ku qabteen dagaalo 12 maalmood oo xiliid ka soconaya gobolka Tigreega oo una dhaxeeyay ciidamada military ee Ethiopia oo ay kaabayaan kuwa Eritrea iyo sidoo kale xoogaga Tigreega ciidamadani maanta lagu soo bandhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Maqale oo tiradoodu ay aad u badan tahay ayaa waxa daawasho saf ah ugu jiray dadka shacabka ee ku nool magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega waxaana hareeraha ka socday dagaalyahanno ka tirsan xoogaga Tigreega ee TDF kuwaasi oo dabaaldegyo sameeyay isla markaana calanka guduudka u badan ee Tigreega lulahayay iyada oo dadkii ugu badnaa oo milyan ku dhadhow ama gaaraya isugu soo baxeen magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega si ay u soo daawadaan isla markaana ay u arkaan ciidamada tirada badan ee military ee Ethiopia oo dadka shacabka wax badan ay ka sheeganayaan laga qaqatay dabcan ciidamada waxaa ku jira kuwa Eritrea iyo waliba kuwa gaarka ah ka soo jeeda qoomiyadda Axmarada sida ay sheegeen xoogaga TDF dabaaldegyada ayaa wali ka sii soconaya magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Tigreega iyada oo guusha ay gaareen xoogaga Tigreegu ay si weyn u soo dhaweeyeen dhammaan dadka ku nool gobolkaas gaar ahaan kuwa ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega oo gacan xun ay ku dhacday 8 bilood ee la soo dhaafay kadib markii la sheegay in ciidamada ku sugnaa gobolkaasi oo isugu jira kuwa military ee Ethiopia kuwa Eritrea iyo kuwa gaarka ah ee qoomiyadda Axmarada ay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka geystaan gobolkaasi iyaga oo dhibaatooyin aad u xoogan dadka shacabka gaarsiiyay sida ay sheegeen hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International iyo Human Rights Watch dhinaca kale ciidamada xoogaga Tigreega waxa ay wali wadaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan iyaga oo la sheegay inay soo gaareen qaybii ugu dambeeyay xuduudaha oo Tigreegu la wadaago dalka Ethiopia intiisa kale gaar ahaan dhinaca Axmarada iyo waliba dhinaca Canfarta iyo deegaanka kale ciidamo badan oo kamid ah kuwa Tigreegana waxa ay wali ku maqan yihiin dhinaca Eritrea iyadoo la sheegay inay kuwaasina ay xuduuda gaareen ilaa iyo haddana waxa lagu soo warramayaa in qaybtii ugu dambeysay oo kamid ah ciidamada military ee Ethiopia ay ka baxeen gobolkaasi Tigreega kadib markii
si weyn loogu jabiyay dagaalo xoogan oo rawaal celis oo ciidamada Tigreeg ay ku soo qaadeen maalmo ka hor ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu si daran ay ugu jabeen dagaalo xoogan oo dhexmaray xoogaga Tigreeg iyo kuwa military Itoobiya Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay in saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada military Itoobiya isla markaasina ahaa kuwii hawlgelinaya ciidamada inay iyagu istoogteen kadib markii ay ka baqeen in iyaga oo nool ay xoogaga Tigreeg u gacanta ku dhigaan abiya oo si aad loola yaabay u faafahiyay isla markaasina aysan jirin cid fahantay sababta ku kaliftay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed inuu waxaasi oo sir ah bixiyo isla markaasina uu sidaasi u faafahiyay wixii ka dhacay gobolka Tigreega ayaa arrimo badan oo la yaab leh ka shanqariyay isaga oo waxyaabaha uu sheegay ay ka mid ahayd in ciidamadooda si weyn loogu jabiyay gobolkaasi Tigreeg dhammaana dadka ku nool gobolka Tigreeg ay la dagaalameen xataa caruurta iyo dumarka ayuu sheegay inay faasas iyo mindi ay kula dagaalameen waxa kale oo uu sheegay in kuwa wadaadada ah ee kaniisadaha ku jira ay hub qaateen oo ay la dagaalamayeen marna ay hubka xasaysanayeen marna ay ciidamada ku soo weerarayeen waxyaabaha kale la yaab kale Abiy Ahmed uu xilligaasi sheegay waxaa ka mid ahaa in magaalooyin ka mid ah gobolka Tigreega ay odayaasha iyo dadka wax garadka dowladda ku codsadeen inay ciidamo loo keeno si ay dadkaas amnigooda u ilaaliyaan markii dambena iyaga oo qorshe gaara wata ay ciidamadii halkaasi ku shirqooleen oo dhammaanba ciidamadii ay naga codsadeen ee aynu magaalooyinkaasi dejinay halkaasi lagu xasuuqay ayuu sheegay Abiy Ahmed. Si kastaba xaaladda gobolka Tigreega ayaan dhadhaweyn Tigreegu waxa ay sheegeen in ay weerarayaan axmaarada axmaaradu waa isdiyaarinaysaa cabsi aad u xoogan ayay qabaan Abiy Ahmedna waxa uu sheegay in ay difaaci doonaan axmaarada. Dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa war isburinaya kasoo saartay kasoo bixitaanka ciidamada military ee Itoobiya ee gobolka Tigreeg oo Abiy Ahmed uu horey u sheegay inay jab soo gaaray darteed oo ciidamadooda lagu jabiyay gobolkaasi ay uga soo saareen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Diana Mufti oo sababaynaya bixitaanka ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ciidamadeeda ay u diyaarinayso halis kaga soo wajahan dibadda isla markaasina ku soo foole aan ku qasbanayn ciidamadeena ay u diyaarino si aynu isu difaano iyadoo la aaminsan yahay inuu ka hadlayo wadamada Masar iyo Suudaan oo iyagu sheegay inay weerarayaan Itoobiya hadii ay joojin waydo biyaxdheenka ay ku sameeyneyso wabiga Nile. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxa ay sheegtay in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo la xiriira biyo xidheenka wabiga Nile oo la doonayo in Itoobiya arrimaheeda gudaha lagu farageliyo sidaasi darteed ayaynu ciidamadeena uga soo saarnay gobolka Tigreeg waxaynuna u diyaarinaynaa in ay difaacaan biyo xidheenka iyo guud ahaanba dalka Itoobiya ayuu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Diana Mufti. Dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka dalkaasi Dhamaka Mukanan ayaa isaguna si sidaasi ka duwan sheegay waxa uuna sheegay in ay u diyaarsan yihiin wada hadal in lagu dhameeyo xisadda waqooyi ee gobolka Tigreeg si xal waara looga gaaro shaqaaqada Tigreega waxaana noo qorsheysan in aynu wada hadal la furno xisbiyada diiwaan gashan xubnaha hoggaaminta kooxda TPLF ee raalliga ka ah in aynu la hadalno bulshada rayidka iyo oday dhaqameedka ayuu yiri Dhamaka Mukanan oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka dalkaasi waxa uuna sheegay inay doonayaan in wada hadal loo beddelo xisadda gobolka Tigreeg arrintaasi ay ku jiraan isaga oo sheegay in sababta rasmiga ah ee ciidamada looga soo saaray gobolka Tigreeg ay ahayd qorshe ay dawladdu qaadatay oo ay ku doonayso in wada hadal loo beddelo dagaaladii tooska ahaa ee ka soconaya gobolka Tigreeg halka Abiy Ahmed uu sheegay in ciidamadiisu ay ku jabeen isla markaasina si aysan Itoobiya ciidamo la'aan u noqonin intii baaq ahayd ay uga soo saareen gobolkaasi. Dhinaca kale midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Itoobiya wax ka dhab ah uusan jirin isla markaasina wada hadalka iyo xabad joojinta ay sheegayso uusan waxba ka jirin iyaga oo midowga Yurub sheegay in dowladda Itoobiya hadii ay doonayso in xal laga gaaro xaaladda gobolka Tigreeg aysan ahayn in shacabka ay ka goyso korontada. Madaxweyne ku xigeenka Komishinka midowga Yurub ahna wakiilka sare ee arrimaha dibadda iyo ammaanka AU oo lagu magacaabo Joseph Borrell ayaa Itoobiya ku eedeeyay in xabad joojinta aysan ahayn in korontada iyo isgaarsiinta laga jaro dadka ku nool gobolkaasi Tigreeg. Joseph Borrell ayaa waxa uu yiri xabad joojinta ma ahan in gobol deegaan dhan isgaarsiinta iyo korontada laga gooyo burburisana kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha muhiimka ah. Xabad joojinta caadiga ah waa in aad ka shaqeyso sidii dadka colaadu ay saameysay loo gaarsiin lahaa gargaar isla markaasina dadku ay kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin korontada iyo biyaha iyo isgaarsiinta ay u heli lahaayeen ma aha intii dadka korontada iyo biyaha iyo wax walba laga jarto haddana la dhaho maslaxo ayaanu wadnaa arrintaasi aqliga ma galeyso ayuu sheegay.
dhinaca kale dowladda dalka mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada soomaaliya ee lagu tababarayay dalka eritrea ay gudaha u galeen dalka etoobiya mareykanka ayaa waxa uu sheegay in askar ka tirsan ciidamada soomaaliya ay u dirtay eritrea ee ay gudaha u galeen etoobiya taasi oo ay horey ay u beenisay dowladda federaalka ee soomaaliya ilhaan cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada mareykanka ayaa waxa ay weydiisay robert fogede oo asi hayaha ku-xigeenka xoghayaha waaxda arrimaha afrika ee mareykanka waxa ka jira ku lug lahaanshiyaha la sheegayo in ciidamada soomaaliyeed ay ka dagaalameen gobolka tigreeya ninkani oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi waxa aynu ka warqabnaa in ciidamada soomaali ah ay joogeen etoobiya laakiin hadda ma xaqiijin karo inay dagaalka ay ka qayb qaateen iyo in kale balse waa xaqiiqa in arrintaasi ay jirto oo ciidamada soomaalida ee tababarka loo geeyey dalka eritrea ay gudaha u galeen gobolka tigreeya ilhaan ayaa mar kale waxa ay weydiisay ninkani u qaabilsan mareykanka arrimaha afrika sababta ay ciidamada soomaaliya u joogeen etoobiya waxa uuna ku jawaabay waxa aynu rumaysannahay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa soomaaliya ay tababar ugu dirtay eritrea kadib heshiis dhex maray labada dowladood warbixin dhowaan ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan qaramada midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamo ka socda soomaaliya oo tababar loogu qaaday dalka eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka tigreeya dhinaca kalena soomaaliya guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay maanta doorteen guddoomiye cusub guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo maanta yeeshay kulan rasmiya ayaa waxa ay doorteen guddoomiyaha kumeelgaadhkaha ee guddigaasi guddiga ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen mudane muuse geelle yuusuf kadib markii guddoomiyihii hore ee guddiga maxamed xasan ciro uu madasha shirka uu ka socday isaga casilay xilkii hore isaga oona ku wareejiyey guddoomiyaha kumeelgaadhkaha ee maanta la doortay guddoonkani cusub ee kumeelgaa gaarkaha ayaa hawshiisu waxa ay tahay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka guddiga qaran ee hagaya doorashooyinka dalka guddoomiyaha cusub ayaana isla maanta waxa uu dhisay guddi ka kooban shan xubnood oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhici doonta bilowga toddobaadka soo socda middaasi oo ku beegan 4 July ee sannadkan 2021 waxaa si weyn u socotaa dardargelinta doorashooyinka dalka oo muddo dhaaf ku yimid kadib heshiis ay dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka dalka ay 7-May ku gaadheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dhinaca kale madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay deegaana ay dagaalo xoogani ka socdaan oo u dhexeeya ururka al-shabaab iyo ciidamada dowladda soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa maamul goboleedka galmudug madaxweynaha galmudug iyo wafdi hogaaminayo ayaa maalinimadii shalayta waxa ay gaadheen magaalada gaalkacyo waxaana lagu wadaa in booqasho uu ku tago deegaanka wisil oo dhowaanta uu ka dhacay oo dhowaan uu ka dhacay weerar ay soo qaadeen al-shabaab isla markaasina dad aad u badani ay ku dhinteen madaxweyne qoorqoor ayaa inta uu ku gaalkacyo waxa uu bilaabay kulamo uu ugala hadlayo xaaladda ammaan ee gobolka midig oo maalmihii lasoo dhaafay aad u xumaatay qoorqoor ayaa mas-uuliyiintii iyo odayaashii kala duwanaa ee uu la kulmay waxa uu kala hadlay howlgallo ballaaran oo ka dhana ururka al-shabaab kadib weeraradii u dambeeyey ee ay ka fulisay deegaanka maamulkaasi ee wisil waxa uuna sheegay in ay qaadi doonaan howlgallo deegaanada maamulkiisa looga sifaynayo dagaalyahanada ururka al-shabaab kuwaasi oo dhowaanto dad aad u badan oo isugu jira ciidan iyo weliba dad rayada ku laayay deegaanka wisil ciidamada galmudug oo gacan ka helaya kuwa dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen deegaanka wisil iyo weliba deegaano kale oo maamulkaasi ah si ay u fuliyaan howlgallo ka dhana ururka al-shabaab ee deegaanadaasi weerarada xooggan ku soo qaadaya dadka iyo ciidamada horey u sii joogaya warkeenni habeennimo intaasi ayuu ku dhanyahay waxaana inoo ballana hadduu alla idmo wararkeenna kale ee soo aadana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhinaca kale hogaamiyaha xisbiga wada jir cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkii maalinimadii shalayto oo kasoo yeedhay madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ee madaxweyne farmaajo uu ku yidhi waddanka waxaa isku haya laba afkaarood oo kale ah afkaar qabiil ah iyo sidoo kale afkaar wadaniyada siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ee ku bahoobay golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa uu si adag u naqdiyey khudbaddii maalinimadii shalayto oo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ka jeediyey 1 Luulyo cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa waxa uu ka hor yimid aragtida madaxweyne farmaajo ee maalinimadii shalayto uu ku sheegay in dalka ay ka jiraan laba afkaarood oo kale ah wadaniyad iyo qabyaalada xilli uu ka hadlayay munaasabadda 1 Luulyo oo ka qabsoontay xarunta tiyaatarka qaranka soomaaliyeed waxa uu sheegay in dalkeenna ay ka jiraan laba fikradood oo xag jira kuwaasi oo labadooduba ay magac dileen diintii iyo dadkiiba sida uu hadalka u dhigay madaxweyne farmaajo dalkeenna waxaa ragaadiyey laba afkaarood oo xag jir
ah kaligii islaam iyo kaligii wadani labaduba diinta iyo dalkiiba magaca ayay ka dileen ayuu yiri madaxweynaha farmaajo diintu waa caqiidadeenna dadkuna waa deegaankeenna cid aan magacooda nagu dulmin ee ina wada deeqsiisa deriskana nabad kula noolaata dunidana la jaanqaada ayay shacabku doonayaan ayuu intaasi ku sii daray madaxweynaha farmaajo si kastaba hoggaamiyaha xisbiga wadajir ayaa waxa uu sheegay isagoo hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha farmaajo ka jawaabaya in waxyaabaha uu madaxweynuhu rejinayo uusan waxba ka jirin islamarkaasina uu doonayo in afar sano oo dambe uu dalka dhibaatadan hadda isagu u horseeday kusii jiro sidaasi darteedna waxyaabahan iyo afkaarahan qabiilka ah ee ku sheegayo cid kasta oo isaga ka madax bannaan in ay qabiil tahay inuusan waxba ka jirin wadaniyadda isagu uu sheeganayo islamarkaasina uu leeyahay laba fikir oo midna uu wadan yahay midna qabiil yahay ayaa dalka ka jira wadaniyaddiisa ha la arko isaga ayaa gobolkii gedo ee uu ka soo jeeday laga keri la'yahay haddii qof qabiil lagu tilmaamina isaga ayaa lagu tilmaamiya ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur.